سلوات على سلوات سمر لي سوا بردن كيف رتني مجاهدين هي هي رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم غالي هذا إلا تفرسمان عضي مركا هالكي بينو كسي ودي دونا برنامج كينا سيدا الله سعطان ما انتا برنامج كينو بلانسانين وبرنامج كينا نوما عدرني كعان كي استقالات وهو قانك وهي درويش كي وينا سيد محمد عبد الله حسن مركا وحينو اتكبوغن دونتان اما اتكد يحن دونتان برنامج كانو سيفي عن وفافاسن دو إلهي رادو خيبتا تحناها نوما عدرني barnaamijka cadawga koobaad oo aynu ka soo hadalnay lix qaybood oo dhex eegaga taariikh fara badan oo aad inta badan ka heli doontaan intii daawatanay daawatay inta aan daawana aad ka heli doontaan ama aad ka bogan kartaan Aero TV iyo aaladda Facebook-ga marka sababaha jira aanu hadan dib ugu celiyo caawa inoogu talagalnay inaynu dib u milicsano taariikhdaasi ama aan soo qadinno waxa inoogu sababay ama sabab u ah dhowr arrimood kow intaanan dhowrka arrimood u gelin waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan waa ummad ay ka dhaxayso taariikh guun ah wadada ka dhaxay dhaqan iyo isir wadada ka dhaxay hiddo wadad mataqaana gacal iyo xigaala ah wadad guur wadaag ah wadad dagal iyo deegaan wadaag ah marka mar waliba waxay lahaayeen taariikho isku sidkan isu halboolo furan balse cadowgu mar walba doonayay inuu weeciyo waxaa jira dad badan oo cadowgu u adeegsado oo isku daya inay maran xabaabiyaan ama ay kaalinti saxda ahaa ka weeciyaan fakarka iyo aragtida bulshada Soomaaliyeed ay leedahay cadowgaasi waa mid mar iyo dharaar iyo habeen u soo taagan una soo jeedo inuu manhajka Soomaaliyeed dhexgalo inuu aragtida iyo daraska Soomaaliyeed dhexgalo inuu bulshada Soomaaliyeed go'aanka iyo talada ay leedahay uu la qaybsado inuu barbaarinta iyo kobcinta bulshada iyo maskaxdooda inuu dhex fadhiisto oo uu halkaa ka hago isagoo adeegsanayo kuwa aanan mataqaana damiirkooga iyo dadnimadooda aysan shaqayn laakiin jeebkooga iyo afka dufankooga iyo intaan u nool marka barnaamijkeenni ayaan marka aanta kasii tisqaadi doonaa sababaha marka inagu dhaliyay inaan soo qadinno barnaamijkani maanta kacaankii sagaalaad uu holmood ka yahay allahu naxariistee sayid maxamed cabdulla xasan iyo dhammaan dadkii soomaaliyeed ee qiimaha lahaa ee halgaka ka qaybgalay waxa weeyaan dhowrkan arrimood oo soo socda kow qodobka koowaad ee aan u soo dedejinay qaybtani waxa weeyaan taariikh caayga lagu hayo bulshada Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed taariikhdooda ayaa la caayaa taariikh caaygu dadku marka aan sii jilciyo waxa weeyaan taariikhdaada oo sidee ahayd laga bedelo oo been laga sheego oo la marin habaabiyo waxay qayb ka tahay in taariikhdaada la caayay taariikhdaada la caayana waa shaqsiyaddaada in la caayay sababtoo ah awowga wuxuu u godgalay oo u dhimanayay ee u difaacayay haddii been laga sheego waxa weeye waa taariikhdaada la caayay marka taariikhdaada la caayay marka waxaa loo baahan yahay inaad hore u soo fariisato ood ka gilgilato ood ka doodid ood ma taqaanaa aad falcelina ka samayso waa qodob qodobka kale waxa weeyaan saan hore u sheegay qoraaga weyn ee Khaled Cali Guul wuxuu yiri taariikhda waa la bi'iyay lama bedelo taariikh bi'in baa socota taariikhdi in la bi'iyo oo la maroojiyo oo hor iyo gadaal laga xiro labadeenna lagu koobo in yar oo qof dad iyaga u gooni ay samaysteen in lagu koobo ayaa socota waxaa jira san hor u sheegay bulsho badan oo Soomaaliyeed iyo beelo badan oo Soomaaliyeed oo taariikh guun leh oo dadkoogii iyo dadkoogii u soo dhintay oo halgamaayaal fara badan ka dhasheen geesiyaal badan ka dhasheen in aan taariikhdooda la xusin qoraalada ama buugaagta la daabacana aan lagu darin sababaha jira waa sababo aan dib uga sheegi doono qaybta kale ee saddexaadna waxa weeyaan u iftiimin da'yarta maanta nool ee Soomaaliyeed sababta barnaamijka maanta nagu dhalisay waxa weeyaan u iftiimin da'yarteenna Soomaaliyeed ama dhulkii ku nool ama dibadyaalka ee dibadda ku nool
inay fahmaan inay leeyihiin dad caalamka uu ka hibaysan jiray, la barbar ahaa oo la awood ahaa quwadihii caalamka ka jiray, inaan u iftiimno iyadana waa qayb ka mid ah in aynu barnaamijkeena maanta soo qadinno. Waxaa kale oo qodobka ka mid ah inaanu eedeen barnaamijkan maanta idin soo tabinay ka mid ah marxaladda isgalihii 1800-1900 marxaladii aynu ku jirnay mid la mid ahaa maanta taagan. Marka marxaladaasi iyo tan waxaa la yidhaahdaa saban weliba dadkii, sabankaasi dadkii joogay waxbay oga jawaabeen oo falcelin ayay ka sameeyeen, way ka dagaalameen, way ka diidiyeen, way u dhinteen. Laakiin maanta dadkeena jooga maxaan falcelinteennu maxay tahay? Marka waa inaan isdhinac dhigno, innagoo ka agab iyo adduunyo badan, ka aqoon badnayn dadkii hore, ka dhaqaalo badan, ka tiro badan ayaan haddana waxaan holli kari laanahay ama aan isku dayi kari laanahay in kacaan la mid ah kacaamadii jiray, sagaalka kacaan ee uu kii darwiish sagaalku ku yahay oo sideedle ay ka horreeyeen oo inta badan ka soo sheekeenay, waxaan kari laanahay in aan isku dayno inaan abuurno kacaan badbaadiya qarannimada iyo ummadnimada, ayaan isku dayi kari laanahay. Marka si dhiirani aan u helno, tamar aan u helno, teelo iyo tusaaleyn aan u helno, ayay qayb ka tahay idana barnaamijka inaan laydin soo tabiyo oo aad ka faa'iidaan waxyaaba badan oo idin ka maqan. Barnaamijka waxaan ka maqnayn qaybta dambe, xaaladaha taagan oo iyada lafteeda aan toosh weyn ku ifin doonno degelada qaarkood. Marka waa idin soo dhoweynayaa mirar kadib, waxaan u gedgeli doonaa bu'da barnaamijkeenna. intaa kadib waan dhammaantiin salaanta qiimo badan salaan gobeed ayaa idin wada salaamayaa rag iyo dumarba. Mar kale barnaamijka aynu maanta ka hadli doonno waa barnaamijkii la yidhaahdo Kacaankii Sagaalaad, oo ah barnaamij muhiim u ah bulshadeenna inaanu ogaano. Taariikhda halgamaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan waa taariikh meel walba aad ka heli karaysid, laakiin waxaa jira qaab tabineed oo wax loo tabiyo. Tabinta iyo dhadhanka ay leedahayna waa qaybo ka mid ah fahanka nuxurka ay taariikhda ama halganka u xambaarsan yahay. Waxaan isku dayeynaa sida ugu quruxda badan, uguna habboon, uguna fudud inaan u soo tabinno barnaamijkan maanta hadduu Ilaah yiraahdo oo aynu ammaanada siinno. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan dhalashadiisii waxay ahayd mid loo bogay. Xilliga uu sayidku soo mudhiiri kana soo dhex baxay malaayiin ama kumanaan kale ee Soomaaliyeed ka soo dhex muriyiri, waxaa jiray xaalad abuur iyo xasarad ay garwadeen ka ahaayeen waddamadii reer galbeedka oo ay kow ka ahaayeen Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga. Xaalad abuurkaasi wuxuu ahaa mid la doonayay in lagaga bedelo istaraatiijiyada ama juguraafiga qaabka ay u samaysan tahay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo laga soo maray xag dhaqan, xag dhaqaale iyo xag siyaasadeedba. Isgalaha labada qarni 1800 iyo 1900 waxay dad badan oo Soomaaliyeed la taaxayeen oo la tiiraanaysnaayeen inay ka badbaadaan walaahooga iyo marxaladahan uusan cadaalaha aloosayo. Dad badan oo kale oo Soomaaliyeed waxaysan war u haynin oo ay ku maqnaayeen baylahdooda arrimaha ka taagan xeebaha iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed. Xilliga ayada ah waxaa jiray degaalada Soomaaliyeed tuhun badan iyo dhiilooyin xambaarsan sida lasaga caabin kari lahaa arrimaha ku soo fuulle. Laakiin waxaa la yidhi dhagaleer u daloolo iyo kuwa laabta u daloolo ayay dadkuna wax ku maqlayeen. Ninna dhiilada markuu maqlo wuu ka dhagtiisa ayay tan kale ka tarfanaysay, ninna dhiilada ayuu u warma tumanayay oo u hooto tumanayay oo u qolxa tumanayay oo uu u diyaar noqonayay inuu kooraysto fardihiisa oo uu halganka qayb ka noqdo. Waxaa kale oo jirtay sabanka ayada ah kala qoqob lagu waday bulshada Soomaaliyeed iyagoo laga adeegsanayo haldoorkooga ama dadka ehelka u ahaa hogaamiyaha dhaqameedka, iyagoo la adeegsanayay ama la doc faruurayay dadka loo yaqaano xeerbeegtida
oo ay ku fadhiyeen bulshada Soomaaliyeed dhagmaalna ahaa yaqaanayna sida mar walba loo turxaan bixiyo xaaladaha taagan. Dhalashadii Sayidka xilliga uu dhashay sidaa aan sheegnay dhiilooyinkaasaa jiray, dad badan oo Soomaaliyeedna waxay ka sii hayaamayeen meelo badan oo Ilaahay ku beeray oo ay ka dhaxleen awowyaashood, iyagoo fahansan ama dareensan inay dunyadii iyo dadkii markaa ay mas-uul ka ahaayeen ay ku furaan dagaal kale oo aynan dhiilo ka jirin. Taariikhda markaa waxaa la isku dayay in la marin habaabiyo, waxaa la isku dayay sancadaale, gaar ahaan dadka Ingiriiska waxay isku dayeen inay qoraan buugaag badan oo buugaagtaas ay ku tilmaamaan kuwa ka soo horjeeday ama been ka sheegaya halgankii ku qotomay Soomaalinimada iyo Islaamnimada, diidanaana in keena la gasho ama la xakameeyo bulshada Soomaaliyeed. Bulshada keena diidka ahayd ee Soomaaliyeed waxay mar walba iyaguna dareensanaayeen inuu maalin uu soo bixi doono geesi la mid ah geesiyadii aan ka soo sheekeynay, ee aanu ka soo bilownay ilaa saldanadii Cumar Weli Asmaac ilaa Ifaad ilaa Adal aan ka soo sheekeynay, geesiyadii Axmed Guri lahaa, Amiir Nuur Yuusuf Ibn Mujaahid lahaa, Amiir Maxamed lahaa, Sheekh Abaadir lahaa, Sheekh Cali lahaa, iyo kuwo badan oo aan soo wadno, ayay mar walba filayeen inay taariikhdaasi mid la mid ah uu maalin usoo bixi doono, kaasoo isku dayi doono inuu isu keeno bulshada Soomaaliyeed. Sabanka ayada ah waxaa la oran jiray uu Sayidka dhashay Gobaysane. Gobaysane waxaa lagu bixiyey dadkii sabankaa dhashay, dad iyo duunyaba way tanaadeen, way tarmeen, waxayna noqdeen dad loo aayo. Taariikhdu markay ahayd 1856 ayuu dhashay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, wuxuuna ku dhashay meesha loo yaqaano Sacmadeeqo oo u dhow 7 mayl u jirto magaalada loo yaqaana Buuhoodle. Deegaanadaasi la isku yiraahdo Nugaal iyo Hawd waxaa ka soo dhashay ama ka soo ifbaxay geesiyaal badan oo Soomaaliyeed, laakiin in badan oo naga mid ah diidan inay geesiyaashaasi ay u qiraan dadkay ahaayeen. Dad badan oo inaga mid ah waxaa laga dhaadhiciyey dadkaasi halganka ay ku suntan yihiin ama ay daraawiish ku xoojinayeen inay ahaayeen dad beel ah ama beel u dagaalamayay. Waa marka la doonayo in la hinqiyo ama laga qaado halgankaasi qiimaha iyo qarada uu inoo lahaa. Sanadka ayada ah mar haddaynu niri dadkii dhashay iyo duunyadiiba way tanaadeen, waxayna noqdeen kuwo loo aayo oo ka soo dhex baxa marxalada adag oo sida mawjadaha badda, marxalada sida mawjadaha badda hadba isu sulsuminaya ama hadba isu weelmarinaya. Waxaa kaloo aad ka dheregsan tihiin taariikhda Sayidka, laakiin innaga waxaa inaga iftiimin ah, mas-uuliyadna inaga saaran tahay inaan bulshada tusno qiimaha halganka uu lahaa, qiimaha halganka uu lahaa inaynu aragno. Qofku taariikhdu waxa liyada qofku wuu diidi karaa, wuuna ogolaan karaa, laakiin qasab ma aha, qasab ma aha qofka inuu ku andacoodo mabda' oo dad aaminsan yihiin inuu ku andacoodo ama uu ku doodo wuu khaldanaa. Waxaad ogaataan waxa loo yaqaano qadiyadu. Qadiyadu ma dhimato, qadiyada waxa la yiraahdo wax dhinta ma aha, qadiyadu way muusowdaa, qadiyadu way muusowdaa. Muusowgu waxa weeyaan waa shay ku xubsiibta. Haddaad maqasheen masbaa xubsiibtay, qadiyadu way xubsiibataa. Hadday xubsiibatana waxay ku muusowdaa oo ku milantaa qalbiyada wadaniyiinta dhabta ah, kuwaasaa xafida. Qadiyadu marka waa wax nool oo maalinba jiilba jiil u gudbiya. Jiil kasto da'samayaal, dad da'samayaal ah oo wanaagsan oo lagu baraaray oo loo heesay oo lagu farxay ayay leeyihiin. Da' kasta oo kale waxaa ku jirta looxara ah oo dibindaabyada iyo xumaanta iyo walaahowga bulshada ka shaqeeya. Marka qadiyadu waxay mar walba ku muusowdaa oo la nooshahay qalbiyada dadka Soomaaliyeed ee aaminsan waxaan inay tahay wax dhab ah. Maanta marka qaybaha aanu doonayna inaan idin soo xorno waxaa qayb ka ah awooddii loo adeegsaday burburintii ummaddaasi Soomaaliyeed ee u hangal taagtay ama u taagnayd inay iska dhiciyaan
saddexdaas saan cadaale ee ingiriis iyo faransiis iyo talyaani iyo hubanti ay wateen soomaaligu marna oo ma uusan arkaynin wax awood badan ama wax ka qaadi karaya wadamaday ku xeernaa sida xabashada iyo kenyatiga marna oo maysan arkayn sababtoo ninka soomaaliga ah qabkiisa ayaa mar walba waxa uu ahaa inuu iskala weynaa xataa kan cad oo waxaad ogtihiin dadka cadaanka ah weelka ay wax ku cabaan in la jebin jiray qabka soomaalida ay lahayd weelka ninka cad wax ku cabo ilaa waxa weeyaan saan cadaala sababta loogu bixiyey dad bukaan loo haystay ninka cad ninka soomaaliga wuxuu haysa qof buka kolka uu biyo la siiyo weelka biyaha lagu siiyo weelka waa la jebin jiray ama waa la aasi jiray ama waa la iska xali jiray sida eyga looga xalo sida eyga shayga uu taabto ciid ama camuud loogu xalo ayaa loogu xali jiray qabka noocaasuu soomaaligu lahaa maxaad umalen nin madow ah marka dagaaladii markaa lagu qaaday daraawisheed ayaanu barnaamijkeena rabnaa inaan maanta idin yar iftiimino laakiin dagaal kasto qayb isagoo ah waxaan ka boga doontaan ama aad ka heli doontaan qaybaha dambe ee aynu ka heli doono aad ka heli doontaan barnaamijka loo yaqaano cadowga koowaad. kadib walaalayaal waxaan doonayaa idiin soo horo daraawish taariikhdeeda saa hore u sheegay mid laga gayoonayo ma aha mid aynu caawa iyo saacad kusoo koobi karnana ma aha laakiin waxa wanaagsan ama waxa aad ku faani karto ee aad kayrka kaga adkaan karayso waa inaan mar walba soo hordhigno. Tusaale yar inkastoo tusaalaha dib u dhigan doono, 10 sano ee ugu horreeyay daraawisheed qaabka ay u dagaalantay, heerka ay gaadhay, sida ay wax u dagaalamayeen, sida ay cadowga ay har iyo habeenba ay u mirayeen ayaanu insha allah ayaanu idin soo tabin doonaa. Dabadeedna waxaan u geli doonaa qaybti kale ee barnaamijkeena hadduu ilaahay yiraahdo. kaasi waxa weeyaan gabaygii la baxay dardaaran oo haddaad gabaygaasi run ahaantii si mugla u dhegaysato iyo gabayadii kale ee sidii baldayaay oo kale iyo gabayo badan oo uu sayidka ka tegey, yacni waxaad fahmi karaysaa sabankaasi xaaladda jirtay iyo xaaladda maanta jirtay inay isku mid tahay. Waxaa kalood fahmi karaysaa cadowga siduu ahaa iyo muunadda uu lahaa iyo qaabka uu u doonayey inuu bulshada soomaali ula dhaqmo. Intaa kadib, sidaan hore u sheegnay, ummadda soomaaliyeed ee keena diidka ahayd ee hogaan diidka gaalada xilligaa ahayd waxay diyaar u noqdeen inay u holliyaan ama ay galaan jihaad aanan la garanayn xilliga u dhammaan doono. Sayidka oo aan soo hore usoo sheegnay dhalashadiisii iyo hanaqaadkiisii, qofka u baahan wuxuu ka heli karayaa googleka, meel walba ayuu ka heli karaa. Laakiin innaga waxa weeyaanu maanta intaa yaree xasuusinta hore ee hordhacaasi ayaan doonaynaa iyo qaabkii wax u dhaceen inaan korkeenno. Kasoo noqoshadii sayidka isaga iyo raggii dariiqadiisa ahaa ee dibadda ku maqnaa markay berbere kasoo degeen waa la socotaan oo waa war la qabaxaysa male in dowladda ingiriiska ay canshuur weydiisay. Dabadeedna uu aada ula yaabay oo isaga ninka ingiriiska ah ku yidhi waa inaad adigu canshuur keenta, adaa waddanka ayuu kusoo duulay oo aana u dhalan. Waxaa kaloo taariikhdu xusaysaa ninkii afceliyaha ahaa ama turjubaankii inuu sheegay ninkaanu nin waalan yahay laiska daayo. Dabadeedna halka magaca maad mullah ama wadaadkii waalnaa halka ay kasoo tisqaaday iyo qaar halkaasi ayay leeyihiin iyo buwaagti laga qoray. Kadib sayidka markuu arrintaa arkay waa kii ummaddiisii la hadlay una sheegay in aysan xaaladani ahayn xaalad fudud eena dhali doonto mid loo caal waayo. Taariikhda markaa markay halkaa marayso geesilama gaagixiyey 1900 markay ahayd, Ingiriis wuxuu go'aansaday ama uu maqlay dhiilo ah in hawd
iyo nugaal laga soo abaabulayo ciidamo ka hortegi doono duulaanka uu ingiriiska soo lallabay. Ingiriisku waxa uu mar walba uu fahansanaa ama uu dareensanaa ama uu darsay dadka Soomaaliyeed qabkooga iyo inay mar un isku dayi karaan inay iska qaadi karaan waxa loo yaqaano reeriyada qoyan ee uu gumaystuhu ku xajinayo. Dareen badan baa marka jiray, basaasiin badan oo u shaqaynaysay baa jiray. Marka dhiiladaas way soo gaadhay in sayidku uu bilaabay inuu ciidan aruuriyo ka hortago duulaanadani lasoo wado iyo xakamayntani bulshada lagu wado. Dagaalada marka sida caadiga ah laska hortagay, annagoo soo koobeyno soo horey idan kaga ballanqaadnay barnaamijka qaybta dambe ee cadow koobaadna aad kaga bogan doontaan, dagaalada lasaga hor yimid waxaa lagu qiyaasinay ahaa inuu fooda la istaray 14 dagaal. 14-kaa dagaal 10-kii sane ugu horreeyey waxaa gacan sarreeyey oo wadaacayo widba loo diiday oo xoogga iyo awoodda iyo qiimaha ay lahaayeen ku dagaalamayay daraawiish. Waxaan soo qaadanaynaa marka kuwii ugu dhiigbax iyo dhimasho badnaa iyo kuwii ugu jabka badnaa ee loo geystay gumaystihii markaasi dagaalamayay. Waxaan soo qaadanaynaa kow dagaalkii la oran jiray Afbakayle. Afbakayle wuxuu dhacay 3-dii bishii 5-aad 1900. Afbakayle iyo dagaalada kaloo dhan mid kasta saraakiishii hogaaminaysay awooday lahaayeen iyo aqoontay u lahaayeen hagista ciidamada iyo layliga ay qabeen dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Mid kasta waxaanu soo helnay raggii hagayay dagaaladaasi sida kuwa hadda soo socda ka hadli doona. Mid kasta waxaan soo helnay jaamacadduu ka baxay, wixii la baray, waddamadii uu kasoo dagaalamay sida koonfurta, yacni sida Aasiya oo kale, Afrika, meelo badan dadkii kasoo dagaalamay kulli waanu haynaa. Marka mid baan mar uga sheekayn doonaa, laakiin maanta waan guud mareynaa hadduu la yiraahdo. Dagaalada marka aynu doonaynaa ka hadan waxaa ka mid a kow Afbakayle oo dhacay 3-dii bishii 5-aad 1900. Guushana waxay ku raacday halgamayaashii Soomaaliyeed ee geeddamayay ee daraawiishe. Dagaalkii ku xigay ee asana dagaaladii waaweynaa ka mid ah waxaa ka mid ah dagaalka loo yaqaano Fardhidin. Fardhidinna wuxuu dhacay 16-kii bishii 7-aad 1900, isna waa dagaal ay guushu ku raaceen daraawiishtii iyo hogaamiyahoodii. Dagaalka saddexaad ee asna aan waxba laysula reeban wuxuu ahaa dagaalkii loo bixiyey Beerdhiga. Sida aad ka dareemaysaan magaca Beerdhigana waad dareemi kartaa halkaa waxaa ka dhacay. Isagana wuxuu dhacay 10-kii bishii 8-aad 1902. Dagaalka afraad ee asna aana waxba laysula reeban ee wadaacayo widba laysu diiday ee jal iyo joogba la waayeyna waxaa ka mid ah dagaalka loo yaqaano Dartoole ee isagana dhacay 1800 ee isagana dhacay raalli ahaada 18-kii bishii 4-aad 1903. Dagaalka ku xigay waxaa la oran jiray Jidbaale. Jidbaalena wuxuu dhacay isagoona 10-kii bishii 1-aad 1904. Waxaa ku sii xigay dagaalkii loo yaqaanay Ruuga ood arki aad dareemi karaysid ama dhasan karayso haddaad garanayso erebixinta ama yacni magaca adeegsiga, yacni dagaaladani magaca xataa ay la baxeen ayaa magacyo cajaayiba. Ruuga wuxuu dhacay 9-kii bishii 10-aad 1913. Dagaalka marka ugu dambeeyey ee jabkii ugu weynaa oo ka dhacayna wuxuu ahaa dagaalkii loo bixiyey dagaalkii dayuuradaha ee ahaa kii qalcaddii daraawiisheed iyo saldhiggii iyo bu'di lagu weeraray. Intaasoo dagaal haddaan kasoo sheekeynay ee 8-da ah oo qayb ka ah 14-dii dagaal oo dhacay, 14-dii dagaal oo dhacay oo hogaanka inta badan ay yacni guusha iyo gobonnimo ku dirarka ay bulshada daraawiisheed iyo ummaddii Soomaaliyeed ay lahayd ayaan marka dambe mid u sheegi doonaa. Dagaalkani marka sida uu u dhacayo iyo sida aan u haysano waa kala labo. Haddaad aragto qoraalada ay ka qoreen gumaystuhu uu ka qoray, mararka qaar gumaystaha isaga oo diidan libilku geeraarkaaga ama libintaada diidan ayuu mararka qaar waxaa afkiisa afka ka xada ama ka soo dhaca inuu mararka qaar runta sheego. Dagaaladaasi raggii hogaaminayay oo intooda badan lagu dhameeyey dagaaladaasi, oo aad ka ogtihiin ninkii la oran jiray Richard Coffin oo kale, Coffin waxaad ogtihiin dilkiisii inuu istaraatiijiyada Ingiriiska bedelay. Coffin dilkiisii baarlamaanka Ingiriiska 7 cisho ayay doodi ka socotay. Waa ogtihiin Coffin walaashii intay halkan ka tagtay inay doonatay
si ay raqda walaalkeed u soo qaadato. Waad ogtihiin walaashii Koofiil waxay ka mid tahay shantii dumarka ahayd ee uu sayidka u gabayada u tiriyey. Barnaamijyada baan kaga sheekayn doonaa. Raggaasi marka uu Koofiil ka mid yahay oo ahaa ragga lagu aaminay calanka dowladda Ingiriiska ee loo oran jiray waa midaan gobolku ka dhicin, ragga Soomaaliyeed ee dabxay ee runta u sheegay ee inta madax kaga joogsaday ku dul geeraaray ayaanu liqi kari laanahay geesinimadooda, oo aanu u hiilin kari laanahay, oo aan ku faani kari laanahay. Ilaa waa laisku faanaa qofkaaga wanaagsan ee libidda kuu soo hooyay, waad ku faani kartaa. Inanka dhallinyarada ee maanta UK ku nool ee teenage-ka ah ama da' ka sii yarba hadduu maanta isku dheerereynin British ah wuxuu oran karaya war anigu waxaan ahay qarni ka hor ninkii camuudda ku cunsiiyey adoo dabaabada wata oo diyaarada wata oo wata huban iyo inuu gumeed oo dhan ninkii afka ciidda kuu daray baan ahay. Wuu ku dhaadan karaa, wuxuu oran karaa ninkaasaan ahay, ninka Ingiriiska dib buu uga joogsanayaa. Qofkaa tahay buu garanayaa. Talyaaniga ayaad sidaa ku oran kartaa, Faransiis ayaad sidaa ku oran kartaa. Laakiin in badan oo inaga mid ah, in badan oo inaga mid ah madaxay carrada ka ceshanayaan, libintaasi ayay doonayaan inay meel kale u riixaan oo reereeyaan oo deegaan ka dhigaan. Waa libin qof kasta oo Soomaali ah iyo gabadh iyo wiil uu ku faani karayo. Dagaaladaasi marka meeshaa ka dhacay, markii ay Ingiriis uu istusaaliyey inuuna waxba ka qaadi karin Soomaalidan soo majeestayaasha ah ee hidda raacay awowyaashood, wuxuu soo lalabay dagaalkii ugu weynaa ee Talaax lagu qaado oo ahayd qalcaddii Daraawiisheed, halkii ay ugxanta iyo saldanadii ay fadhiday. Dagaalkaasi markaa isaguna siduu u dhacay iyo wixii ka qayb qaatay ayaan idiin soo tabinaynaa gordhow, haduu Ilaah yiraahdo. Waxaasi waa diyaaradihii iyo maraakiibtii lala dhacayay bulshadii Soomaaliyeed ee keena diidka ahayd ee u dagaalamaysay dalka iyo diinta iyo dadkooga u dagaalamayay. Haddaba Ingiriis markuu ogaaday inuusan hollin karaynin awoodda Soomaaliyeed iyo bulshadaasi taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo hiddahooga ku hilbadirirayo, ayuu wuxuu isaga habarwacday caalamka meel kasta oo uu islahaa saraakiil taqaana qariiradaha dagaalka iyo qaabka loo dhigo, iyo kuwa yaqaano dhexgalka bulshada, iyo kuwa yaqaano sida loo furfuro qabaa'ilada iyo beelaha Soomaaliyeed, ayuu isugu habarwacday. Waxaa kaloo uu yeelay guutooyinkii yaalay koonfurta ee Aasiya sida Indiya iyo Pakistan kuwii yaalay, iyo kuwii Yeman deganaa, iyo kuwii koonfurta Amerika iyo Maraykanka deganaa. Waxaa kaloo uu u yeedhay dhammaan hubantii iyo inuu gumeydkii uu markaa u gumaysanayay ee ciidanka u ahaa. Haddaba intaan u gelin taasi, dowladda Ingiriiska haddii ay markaa xilliga ayada ah waanwaan fara badan oo waxaa jiray la dhex waday, waanwaantaasi waxaa qayb ka ahaa iyadana dowladda Talyaaniga oo fashista ahayd oo bulshada Soomaaliyeed iyaguna sidaasoo kale dhibaato iyo dibindaabyo ku hayay. Laakiin taariikhda sayidka way caddahay intii heshiisba inuu ka diiday xataa in loo ofargareeyey ama loo ballanqaaday in la siiyo khasnado ama waxaa la yidhaahdaa in la siiyo hadiyado qaali ah oo ka dhigan diamond iyo dahab oo laga soo dhacay kuwii koonfurta Afrika, Afrikada koonfureed sida koonfur Afrika oo kale, iyo Hindiya dahabkii laga soo dhacay adduunye in la siiyo oo uu joojiyo kacaamaynta iyo inuu dadka ku diro gumaysiga inuu joojiyo. Waana ka diiday meel kasta inuu ku qoran tahay, gabayadiisaadna ka dheexan karaysaan ereyadaasi qaabka wax u diiday inuu yiri dhulkaanaas kale iyo halhayska uu ka tegay. Intaa kadib waxaa maalintaa Talaax, dagaalkii Talaax oo ahaa 10-kii bishii koowaad 1920-kii, 21-gu ayuu dagaalka soo socday oo la ismirayey oo aana lasu aabiyeelaynin, oo habeen iyo maalin laysweerarayey, oo wadaacayo midba laysu diiday,
oo gaadaha iyo warmooleyda iyo hoteleyda iyo dhabarjabinta iyo nimanka maxalliyada fardaha shaaximan wata habeen iyo maalin sidaa lasu waday gaala iyo cawaankeedana loo diiday inay si saleel ah hurdo ugu ladaan camuudda ama dhulka soomaaliyeed. dagaalka marka maalintaa dhacay ee 10-kii bishii 1-aad ahaa waxaa ka qayb galay amuurahan 1-9 markab oo dagaal oo dagaaladii markaa dowladii gumaystuhu yacni dagaaladii markaa dowladii gumaystuhu uu watay 6 markab raalli ahaada 6 markab oo ka mid ahaa 1-kii dagaalada waaweyn lagu galay ayaa horta qayb ahaa oo safta la safay dagaalada maraakiibtaasi oo loogu tala galay lana hagayey in meel kasta oo lagu tuhmayo oo la calaamadeeyey oo qof soomaaliyeed oo halganka daraawiisheed aaminsan uu ku noolaa ayaa lala dhacayay looma aaba yeelinin. marka maraakiibtaasi badday yaalleen halkaasa laga soo tuurayey meel kasta oo la calaamadeeyey si hor u sheegay basaasiin soomaaliya ayaa u shaqaynaysay oo calaamadeynaysay qasriyada saldanadu degan yihiin, calaamadeynaysay guutooyinka halkay fadhiyaan, calaamadeynaysay meesha xoolaha lagu qalanayo, calaamadeynaysay halka abaabulka ka socdo. meel kasta ayay maraakiibtaasi garaacayeen. waa 6 markab oo markaasi u dhignaa maraakiibtii dunida dagaalada waaweyn adduunka ka qayb galay. 12 diyaaradood oo iyagana kasoo qayb galay dagaalkii 1-aad ee adduunka oo markaasi ah kuwo yacni casriyeysan una dhigmaya B-52-da Mareykanka maanta uu ku faano ayaa iyagana ka qayb galay. 12 diyaaradood waxay dul socdeen oo dul heehaabayeen oo habeen iyo dharaarba dul socdeen dhulkaasi soomaaliyeed ee ay deegaanada daraawisheed iyo Nugaal iyo Hawd iyo buuraha waaweyn ee Calmadow iyo Goolis ilaa iyo dee maxalliyada dhulkaasoo dhanba. waa 12 diyaaradood. maxaad u malayn kartaa dad aanan diyaarada haysan, dad aan lidka diyaaradaha haysan, dad wax iska caabin aan haysan oo waxay haystaan qori lixla ah ama waxyaabaha yacni darandoorigu dhacaan haysan ee waran iyo hooto iyo ku dagaalamaya fallaad iyo fardo oo 12 diyaaradood oo daqiiqada u dagaalamaya oo noqonaya soo qaadanayo yacni shidaalkoogii iyo gantaaladoodii, maxaad u malayn karaysaa waxa meeshaas ka dhacay ama qaabkii wax u dhaceen? gabayada sayidka ayaad qaybo ka mida ka heli karaysaan haddaad xasuustaada dib u celisana halaaga meeshaa ka dhacay iyo hoogga meeshaa ka dhacay way kuu muuqan. haddaad maskaxdaada dib intuu celiso aad duur tagto wixii meeshaa ka taagnaa. waxaa lasoo diyaarshay oo dagaalka ka qayb galay 3 batalan oo ciidankii la odhan jiray King African Rifles la odhan jiray. waa 3 batalan oo nimankii la odhan jiray King African Rifles waxay ahaayeen niman laga keenay Nigeria iyo Ghana iyo South Africa, Zambia iyo Zimbabwe iyo Kenya, yacni intii uu Ingiriis gumaystay oo madow ahayd ayay ka koobnaayeen. nimankaas oo 3 batalan ah ayaa waxaa lagu yiri qof allaalo qofkaan aragtaan hooyo isjaqsanaysa, aabo waayeel ah, ilmo sabi ah, xoolo dila oo dhaca oo booba oo muruduuga oo kufsada, amar noocaasaa la soo siiyey. waxaa kaloo ka mid ahaa dadkaasi dagaalka ka qayb qaatay maalinta ayada ah iyo maalmaha madowaa 2 batalan oo iyagana hindi ah kana mid ahaa dadka loo yaqaano siiqa. qiyaastoodu waxay ahayd 1600 oo nin oo hindi ah oo indiya laakiin nimankan siiqa ah. iyagana waxaa la amray inaynan qorigooda iyo beynaadda ay wataan iyo waxa ay sameynayaan aysan qofna ka badbaadin ayaa lasoo amray. waxaa kaloo la socday 1 batalan oo fardooley ah oo iyagana hindi khaas ah oo ka kooban 800 oo nin. bal u fiirso gumaystaha cadaawadda uu samaynayo, gumaystuhu cadaawadda uu samaynayo marka uu 3 batalan oo afrikaan ah oo dad madow ah oo 2400 oo nin oo agabkoodii iyo hubkoogii iyo saanadoodi u dhammaystiran tahay uu yidhi meeshaad gashaan yaanan cidna ku nagaanin. 1600 oo siiq ah oo iyagana gooni ah, waayo waxa weeyaan isirka yacni qofka qofkan loo dirayo qof la isira oo la midab ah oo la dad ah maaha, marka ma jir damqayo, ma naxayo,
waxa ugu tala galay marka hawd iyo nugaal in qof dambe oo unuun dambe oo Soomaaliyeed inuu san ka soo mar oran way wuxuu ahaa xidid siib waxa la xidid siibay halganadii soo socday ila wuxuu ahaa halganka daraawisheed halgan loo yaqaano halgamada qoroysku dhiibka halganada Soomaalida waxa ay kuwa qoroysku dhiib ah halgankaasi marka in la xidid siibo oo la waayo qof dambe oo Soomaaliya oo ku taama ama ku fakara inuu halgan dambe galo ama afkiisa laga maqlo halgan ayaa loogu talagalay sababtoo ah cadaawadda intaa leeg waddan adduunka loo adeegsaday ma jiro oo Soomaali ahayn kasii soo halba talan oo fardooley ah oo iyagana hindi khaas ah oo ka koobnaa 800 ayaa lagu yiri fardihiina jirsiya jaha fardaha ilmaha iyo mahooyooyinka iyo maatada qaxaysa jirsiya cidna yeesa kasoo binin qoobka fardaha ay wateenna waxaa ku xiran biro inaad aragteen mooyaane wadamada reer galbeedka fardaha la adeegsado kuwa dagaalka lagu galo iyo kuwanba hoosta waxaa looga xiraa biro biraha waxaa loogu talagalay marka laga yimaado biraha shaaximan ee dusha sare biraha sare ee silsiladaha marka laga yimaado qoobabka fardaha waxaa lagu xiraa biro birahaasi laba arrimood marna waxaa la yiraahdaa faraska cididiisa ayay ka ilaalisaa inay cidida soo baxdo marna waxaa loogu talagalay inuu ku dagaalamo farasku qudhiisa wuu dagaalamaa marka uu barto waxa loo yaqaano yacni dagaalka markuu farasku galo wuu dananaa dananka farduhu marka ay markaa arkaan dagaalada wayse sii daayaan marka faraskaasi ilmaha iyo hooyada iyo aabbaha iyo masaakiinta iyo dadka tabarta daran haddii lala waayo xabadii ama warankii lala waayo faraskaasaa jiiraya 800 oo fardooleyda ee tababaranay hindida ah ee manxayaasha ayagana waxa lagu sii daayay dadkii 2000 oo askari oo isugu jiro waxa loo yaqaan leefi iyo ilaalo ayaa iyagana la soo diray oo 2000 ah oo socda oo siqaya oo god kasto iyo buur kasta iyo ceel kasta iyo geed kasta meeshuu yahayba tagaya oo sida iyo sida iyo sida dhinac walba u socdo kunnin oo rakubley ah dadkii nimankii loo jiray camel corpska ama rakubley rakubku wuxuu ahaa awrka dadka awrta ciidamada awrta loo leeliyay inay ku safraan ama ku dagaalamaan kunnin oo rakubley ah awrku waxa weeyaan wad garan kartaano wuxuu marayaa cimilo kasto nugaal marka ay biyo la'aanta jirto dhulka nugaaleed marka roob la'aanta ay tahay waxa weeye waa dhul engegan oo omaska iyo haraadka loogu waasho waa dhul oo mararka qaarkood nacamtiye ay adag tahay qofka inuu ka badbaado hadduusan haysanin biyo ku filan ama jal ama cunto ku filan marka rakuubka ama awrta iyagu waxay awoodaan inay maraan marka meel kasto marka fardihii markii laga yimid oo farduhu ilaa meel bi ilaa xad bi leeyihiin loogu talagalay awrtina waxay gelayaan ilaa iyo gudihii oo buurihii bay ka dhacayaanoo hawdkii bay dhex marayaanoo nugaashii bay kasii tallaabayaan iyagana waxa weeyaan kunkan nin ayaa lagu yiri iyaysan cidi ka soo bixin meeshaas waxaa intaasii dheer oo cadaawaddaasi lagu sii laray oo aan caalamka ka dhicin 200 qiyaasi ilaa 400 oo dadka kuwa miinada daadiya bal u fiirso miinada kuwa dhiga marka la galo ciidanka la galo ee dagaalku dhaco ee laisleeyahay jihadaasa loo cararaya ama jihada furan ee ay degeysiyaashu meesha ay furtaan in la dhigo miinooyin miinaasa loo daadiyey magaalo iyo miyiba miinooyin baa la gashay miinada marka haddaad diyaaraddii ka badbaado gantaalkii markabka ka badbaado rakuubleyda aad ka badbaado fardooleyda aad ka badbaado inuu gumeeduna aad ka badbaado miinadaasaad ka badbaadeen waayo daraawiish farday wateen fardahaasi marka qoobabkooda waxay soo saarayeen miinadii la aasay markaasaa rax labada oranayaa intaasoo kun intaasoo 100 ayaa mar isla go'aysay waxaa kaloo iyagana la hubeeyey ciidamo Soomaaliyeed oo ka tirsanaa qabaailadii markaasi taageersanaa dowladdii Ingiriiska ciidamadaasi Soomaaliyeed ee dagaalka ku jiray waxaa loogu talagalay oo iyagana loo diyaarshay firxadka iyo maxaa la yidhaahdaa maalinta wixii kasoo baxa meeshaasi iyo ciddii markaa meel soo dalooshata iyo ciddii kasoo badbaada ee ama ceel meel ceel oo biyo uu ku ogaayo ceel oo naftu keento ama balliyadii biyo qabitimeenka lahaa kusoo carara
ama magaalooyinka dadkii kale soomaalida ku noolaa ku soo hoyda inay iskaba raaciyaan. ayaa ciidamadaas iyagana soomaalida ee la tababaray qabaailadii markaa ingiriiska la socday loo tababaray iyagana loogu talagalay inay maalintaasi qayb ka noqdaan dagaalka. waxaa kaloo intaa dheer waxaa la shaqaaleeyey boqolaal soomaaliyeed oo basaasiin ah oo la siiyey qoraallo xardhan oo la far waaweyn lagu qoray. qoruhu wuxuu leeyahay dadkani waxaa la siiyey qoraallo waaweyn oo far dheer lagu qoray oo ah in ay geedkii la galaba ay sheegi karaan, ay odhan karaan daraawiish baa halkan ku jirta, daraawiish baa xalay halkan maray, daraawiish baa meeshan ku soo hoyday, qof allaal meeshu ku soo hoydayna waa la dabxayay, cid allaal meeshu biyaha ka cabay waa la dilayay, ciddii markaa nabadgeliso waa la tooganayay, cid loo aabba yeelayay ma jirin. magacaas wax sheegta ee daraawiisheed ee maalin ag istaagay ee maalin su-aal wax ka yidhi ee maalin afkiisa laga maqlay wax qoortan laga goynayay. ilmo looma eegeen, hooyo looma eegeen, aabba looma eegeen. nimankaasi soomaaliyeed qariradaasa marka loo dhigay ay raacaan oo fallaad lahayd oo hab maamuuseed cadowga uu dejiyey iyo qabad waxaa loo yaqaano shirqoollo uu dhigay iyo bahaladan qabati maxaa la yidhahdaa loo dhiga waraabayaasha loo dhigay oo la raaciyey ayay isticmaalayeen. intaa waxaa sii dheer dhinaca bari ee dagaalku ka socday iyagana waxaa laga soo dumay oo laga soo diyaariyey ciidamo boqoradii markaa halkaa ka jiray ciidamo ay lahaayeen oo la diyaariyey oo loogula talagalay wixii firxad ah ee iyagana xaggooga usoo firxada ilaa maalinta maanta ah way adag tahay in la baxsado inay iyagana ay ka hortagaan. intaa waxaa sii dheer dhinaca koonfureed bari haddaan ka hadalnay, bartamihii ka hadalnay, xaggii waqooyi ka hadalnay, bad iyo berriba haddii dagaal ka socdo dhinacii koonfureed maxaa iyadana harsan. dhinacii koonfureed koonfurta soomaaliya yacni ahayd iyadana waxaa laga soo lalabay oo laga soo diyaariyey ciidamadii talyaaniga oo markaasi isna diyaariyey oo galaadayna eeg faransiiska iyo talyaaniga ingiriiska dhulkeennay kala qaybsadeen innagoo baraadla oo dheelalowsan oo waxba nalaga weydiin ayay dhulkeenna qaybsadeen. laakiin caalamku ma dhici jirin laba dowladood meelay haystaan inay u ogolaato dowlad kale inay halkan dagaal laga qaado. laakiin maalintaasi gaalo san cadaale wuxuu isku raacay in dhul kasto la adeegsado. talyaaniga marka wuxuu u ogolaaday ingiriiska iyo oo daraawiish eryanaya iyo ciddii la socotayba inay usoo tallaabaan maxamiyaddii dhulku asaga markaa uu maamulayay. ciidanna wuu soo dhigay, ciidanka talyaanigana wuu safan yahay, wuxuuna u ogolaaday ciddii markaa soo gashana in laga soo dabagalo. intaa waxaa isii dheer farikama qadno faanole meesha waxaa ka dhacay wax xarxariiq lagu soo koobi karo ama wax malahaaga iyo aragtidaada ay yacnii soo koobi karaysa ma aha. 5,000 oo nin oo xabashi ah ayaa dhinacii dhulkeenii la haystay ee reservoir area iyo ugaadeen iyo soomaali galbeed 5,000 oo xabashi ah lasoo safay iyagana. maalintaasi waxa weeyaan waxa meeshaasi ka socda marka 5,000 oo xabashida ah iyo talyaani iyo ingiriis iyo siikh iyo afrikaan iyo balaayo dhan marka sidaa ay meeshaa u joogaan maxaa la filan karaa? marka maxaa la filan karaa? filashadu waa ligan, yacni waa wax ligan ah, yacni guul iyo geeri bay odhan jireen soomaalida hore, guul iyo geeri. ninka geesiga ee soomaaliga ah marka uu yidhaahdo maanta waa guul iyo geerina waa la wada le-an jiray. ninka geesiga ah ee dagaalama markuu halyeegiisa ama hormuudkiisa uu yidhaahdo maanta waa guul iyo geeri, nin dhaqaaqaya ma jirin. shaarbaha ayaa geedaha lagu xiran jiray, ruugga ayaa la aasan jiray. ilaa dagaalada aan ka hadlaynay dagaal waxaa jira leeda ruugga. ruuggu waxa weeyaan jilibka aaso taangi hadduu ku marayo, qabeese haddii ku cunayso, siikh hadduu kugu soo socdo, xabashi hadduu kugu soo socdo, ha dhaqaaqin weeyaan. maalintaa marka ruuggaa la aasanayay. intaa kadib cir iyo dhul iyo bad marka sidaa ay dagaalku uga socdo oo sayruuqa
iyo halganka iyo fardaha iyo dananka iyo xinjiraha daadanaya halka ay ka socdaan. Dad Soomaaliyeed oo waxaa jiray arrintaasi ku faraxsanaa. Dad Soomaaliyeed oo arrintaa ku faraxsanaa baa jiray. Sabab waliba waxaa la yidhi dadkii. Dadkaasi Soomaaliyeed maalintaa ku faraxsanaa gumaadka sida ummadda Soomaaliyeed lagu geysanayo waa godob ayay xambaarteen. Dadkaasi Soomaaliyeed ee maalintaa daawanayay hooyada iyo caruurta iyo dhallaanka sida loo xasuuqayo godob ayay xambaarteen. Waana mid aan waana godob aanan ka dhaadhicaynin oo aanan ka yacni garowshiyo lahayn. Ninka marka awowgii ninka awowgii maalintaa uu dagaalkaasi sidaa u dagaalamayay ee uu intaasoo qof oo caddaan iyo madow iyo casaan lahaa la dagaalamayay ee xoolo iyo xoog wuxuu lahaa geliyey ee hanadadiisi ku waayey ee ilmo adeeradii ku waayey ee hablihiisi ku waayey iyo ninka markaa u basaaseeyey gaalka la socday u basaaseeyey ayaa Soomaalinimo wada sheeganaya. Ninka Soomaaliga ah waxaa loo baahan yahay inuu hufo. Marka ninka maalintaasi sidaasi yacni u aaminsanaa ee dagaalkaasi dhacayay ee ku yacni ku dul geeraarayay ee ku dul muusanaabayay ee ku dul maxaa la yidhaahdaa waxa loo yaqaano ku diganayay iyo ninka halkanka ku jiray ayaa Soomaalinimo loo simay. Marka godobtaasi meesha ka dhacday waa godob furan una baahan in laga garaabo. Daraawiish waxaanu ognahay dadkii meesha ku leedahay ama dagaalka kow ilaata ka sano socday 500,000 oo qof ayaa la qiyaasaa. Inta ka badan ee gaajadu dishay ee darayadu dishay ee waraabuhu cunay ee dhiigbaxa u dhintay iska daawarkeeda. Laakiin dadka la xasuuqay 500,000 oo qof weeyaan 500,000 oo qof qarni iyo bar ku dhufo. Tarankoodu inteebuu ahaan lahaa maanta waxaan kaloo ognahay arrinta markay halkaa marayso daraawiish waxay goosatay awooddeeda inay isugu geyso nugaal dabadeedna ay jeexdo oo ay ilaa waxa weeyaan arrinni markay halkaa marayso oo raggaagi sidaa loo dabxay oo maatidaada sidaa loo laayay oo waayahaaga iyo waqtigaaga uu sidaa noqday waa inaad raadiso isbadbaadin wax la yidhaahdo si saldanadii daraawiisheed ay isu badbaadiso. Waxaa la yidhi halkee baynu ka baxnaa xoog iyo xeelad wixii ay daraawiisheed markay isu geysay waxaa afka la soo aadiyay dhulkan la haysta ee Ugaadeeni ama Soomaali Galbeed. Intaa kadib waxaynu wax yar ku yara nasanaynaa geeraarkan. Intaa kadib waxaynu ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeenii kacaankii 9-aad oo uu hormuudka ahaa Allaahu naxariistay Sayid Maxamed Cabdullaah Xasan
oo hormud u ahaa ama dib u haneeyay ama dib u soo celiyay geesiyadii ama halyeeyadii Soomaaliyeed inaan ka le'an ama ka tafiirmin degelada Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa halgan cajaayib ah oo run ahaantii ligan ah oo ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay ku hakahtiri ama ay ku faanto ama ay ku baantaba. Halgankaasi markaa qaybtiisa ugu dambeysay ayaanu barnaamijka kusii jirnaa. Qayb dambe ayaanu barnaamijka kasoo wadi doonaa. Waxaad kaga bogan doontaan iyadoo tafaqya tiran wixii meesha ka dhacay barnaamijka taxanaha ee loo yaqaano cadowga koowaad. Intaa kadib, daraawiish waxay go'aansatay inay xagga iyo galbeed ay u soo hayaamaan, waxayna soo jabsadeen oo soo jiireen xabashidii iyo ciddii markaa la socotay. Dabadeed waxaa dhacday meega deegaanada loo yaqaano Qoora iyo Shiniile iyo Horushagax oo intaba ka tirsan dhulkan la haystay Soomaaliyeed ayaa daraawiis saldhig ayay dhigatay. Halkaasi ayay habqankeedii intii soo badbaaday saldanadii wixii la hayay maal iyo moodba halkaasay soo fariisteen. Halkaa waxaa ka dhacay oona dib u dhiganayaa taariikhdii geelii loora jiray hagoogana lagu qaaday. Geelii hagoogane loora jiray taariikhda lagu qaaday ayaa halkaa ka dhacday iyadana qaybteeda baan u dhigan doonaa. Marka intaa kadib, mar haddii la halxaleelay oo la ishelay oo raggii intii soo firxatay isheleen, waxay diyaar loo noqday ilaa rag talakama dhammaataa la yidhi in dib loo noqdo, iyadoo la og yahay dhibaatadii soo gaadhay intii dowladeeda isu baxaystay. Iyadoo la og yahay ayaa haddana daraawiish waxay yidhaahdeen gobonimadu waxay ku jirtaa inaan dib u noqonno dagaalkaasi oo markaa raggii markii la baxnaaniyey fardihii la diyaariyey la damcay in la baxo ayaa waxaa rax ka siiyey dadkii ama ku habsaday xanuunno aan la garanin oo lagu tilmaamay markaasi ma duumuu ahaa, ma daacuun buu ahaa, ma fantuu ahaa, ma furuq buu ahaa. Intaasi fanto iyo furuq iyo duumo iyo daacuun wax loo kala garan waayey deegaanadaasi markaa ay waxaa ka dhacayaan taariikhda aan soo wadno ee cadowga koowaad ayaa iyadana waxaa ka dhacay xilligii Amiir Nuur xilligiisii ayaa iyadana waxaa ka dhacay wax taalamid ah magaalada Harar iyo nawaaxigeeda. Fantada iyo furuqaasi iyo duumadaasi wax lamid ah ayaa ka dhacay oo waa Amiir Nuur iyo raggiisii meesha ay ku leedeen xanuunkaasu ahaa. Waana isla deegaankaasi imika deegaanka markay daraawiishi timid uu haddana xanuunkaasi uu laayay. Marka cilmi baaris baan ku wadnaa, laakiin waxaan filaynaa wax la sameeyey inuu yahay, waayo kiimikada dadka lagu leedo ama lagu sii daayo neefsashada iyo deegaanada bini'aadamku ku nool yahay waa wax weligeed soo jiray. Reer galbeedkana way yaqaaneen. Marka deegaanada markay yimaadeen in la soo qaaday oo dad Soomaaliyeed ay suntaasi soo qaadeen oo dabadeedna daraawiish lagu sii dhex sii daayey, dabadeedna ay sidaa u qarxday, waa wax suurtagal ah oo raad raaceeda aynu daba socono insha Allah. Halkaasi marka waxaa ka dhacay daacuun ama xanuunkaasi baabi'iyey daraawiish. Ingiriis iyo cawaankiisina markay maqleen in la ildaran yihiin xanuunadaasi daraawiishta, waa tii haddana marka la ciidan lagu soo dumay Soomaali u badan oo la yiri qof nool oo dambe oo daraawiish ah yaa lasoo arkay xabashi iyo balaayadeedii iyo wixiina lagu soo fasaxay. Feenfeenasha dhacday feenfeenasho. Dagaalada caalamiga waxaa ka mid ahaa ninka dagaalka lagu qabtay inaan la dilin, qofka dhaawaca inaan la dilin. Wuxuu ahaa heshiisi caalamiya oo gaalada Islaamba ay aaminsanaayeen, laakiin meeshaasi waxaa la jabiyey heshiisadii caalamiga ahaa. Dadkii dhaawaca ahaa waa la dilay, maatidii waa la leynayey, dadkii buka ilaa qof buka oo xanuunsan oo sariiryaal ah in la dilo qayb kama ahayn dagaalada caalamiga ah. Qof lagu qabtay dagaal in la dilo kumay ka mid ahayn, qof dhiig baxayo oo dhaawaca in la dilo kumay qayb ka mid ma ahayn. Kadib daraawiish intii soo hadhay watii xagga iyo email haddana afka saartay. Taariikhda markaa email sayidka uu kala kulmay ninkii loo jiray Cali Daadi ee suldaankii caruuseed, Cali Daadi walaalkii gabadhii loo jiray Jamaad Maxamed Cabdilla Xasan oo ahayd Sayid Maxamed Cabdilla Xasan walaashii, qisadii kala qabsatay, urugadii iyo urkutaaladii iyo nabray halkaa ka dhacay, geeridii sayidka iyo sida ay isu bedeleen,
daraawiish sida ay ugu farxatay gobolada dhexe ilaa iyo NFD ilaa iyo koonfurta Afrika ugu farxatay qaybaha dambe ee barnaamijkeena ayaynu ku faaqidi doonaa. Waxaa igu xasuusina jamaad Cabdilla Xasan oo ahayd gabadhii la dhalatay Maxamed Cabdilla Xasan, qisadeedii haddaan in yar idin dulmaro waxay ahayd qiso aada cajaayib u ah oo qofka Soomaaliyeed ee dhegaysta ama fahma yacni dareemaya waashaasi waxa ka dhacay inaysan dil iyo xasuuq iyo mooraduu keliyaysan ahayn, laakiin ay ahayd isirsifayn Soomaali, midabka Soomaaliga iyo qofku yahay iyo waxa uu aaminsan yahay iyo dadnimadiisa in la waayo inay ahayd. Jamaad Maxamed, Jamaad Cabdilla Xasan markii Cali Dhaadhi walaalkii uu soo damcay ee uu yiri in lay dhisan doonayaa gabaygii ay tirisay, waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa gabay lagu ay qof dumara tirisa gabaygu ugu qiimaha badnaa ama gabaygii ugu mugga iyo miisaanka badnaa, gabay qof dumara ay tirso wana gabaygii loogu soo hiiliyey ee mard kale dib loo huliyey guusha ummaddaasi Soomaaliyeed. Qaybteennii hore ee barnaamijkeennii kacaankii sagaalaad ee hormuudka ka ahaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, ilaahay jannada ha ka waraabiyo, iyo geesiyaashii Soomaaliyeed ee cadowga tusay Soomaalinimada waxay tahay, ee maanta guulaha ay dhigeen aynu ku faanayno, ee maanta kheyrkeen aynu inooga baqanayaan. Inta ayaan ku soo afmeeri doonaa, waxaynu ka hadlaynaa marka qayb labaad oo ku sidkan kuna ahlan barnaamijkan aynu ka hadlayno oo xaaladaha maanta taagana. Intaan marka qaybta labaad u gelin, iyadana wax yar aan idin yar dareensiiyo siday wax u dhaceen hadduu ilaahay iraado. Naga xasuusina mar kale bulshada Soomaaliyeed ee qiimaha badan leh ee nagala socota aaladda Facebook iyo Airo TV, barnaamijyadeennu waa kuwa ku qotoma taariikhda dhabta ah, waa kuwa ku qotoma waxa soo ahaanshaha Soomaalinimada, waa kuwa iftiiminaya xagaldaaca inagu soo dhacay, waa kuwa godka ugu gelaya ruufiyaanka iyo beenaalaha iyo daradaraalaha iyo ninka la yiraahdo hargumaysi iyo ninka la yiraahdo maalinlagad, waa kuwa godadkooda ugu gelaya. Waa barnaamijyo aanan ku qotomin ama aanan qusayn qabaa'ilo, beelo, deegaano, laakiin taariikhda dhabta ah ee dhacday ayaynu ka hadlaynaa. Taariikhdu saa horey u carabaabay ama aan horey u afeeftay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa diidan, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay diidan yihiin taariikhda runta idin laga hadlo. Waxaa kale oo meesha aan ka marnayn qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oo taariikhdooda la dafirsan yahay ayaa jira, qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oo sharaf iyo qiimo leh oo taariikhdooda la diidan yahay in la barto ayaa jira. Dagaalka iyo hagardaamada iyo hiiftanka nalagu hayo ee nalagu soo hajuumayo waxaa qayb ka ah in aynu ka hadalno waxa dhabta ah ee jira ayaa la diidan yahay, laakiin uma joojinayno. Inta naftu nagu jirto waynu sheegi doonaa hagardaamada cidda waday, waayo waxaanu qornay diiwaan la yiraahdo diiwaanka mahadooyinka. Diiwaanka mahadooyinka waa laba qaybood, qaybta tagan oo ah dhinaca boositifka, dadkii geesiyada ahaa ama haliyeyada ahaa ama dhulkan usoo dagaalamay iyo duriyadii iyo jiilkay dhaleen qayb lagaga hadlayo, iyo intii hagardaamada iyo ducaynta iyo basaasida iyo nacamlaynta san cadaalaha iyo san mudoobaha loo socotay iyadana ay ku qoran tahay. Marka diiwaanka mahadooyinka qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu iska helayaa ama midig ama bidix, meesha wanaagsan ama meesha fiican ama meesha khaldan. Dadku waa samadoon iyo shartoon, ninna sharku wax ku helaa oo ku baraaraa, ninna samuhu wax ku helaa. Labadaasi marka dadka Soomaaliyeed labada wadiiqo ayaa la marayaa,
labada wadiiqo ayaadna ka heli doontaan insha allah. Marka waxaan naga xasuusinaa barnaamijyadeennu waa kuwo u baahan inaad fahanto halkay turaanturadu ka timid, turaanturooyinka halka ka yimaadeen. Intaa kadib qodobka labaad ee aan doonaya barnaamijkayga inaan ku sidko oo aan ku soo gunaanado waxa weeyaan xaaladda maanta ka taagan dagaaladeenna oo ah mid saansaanteeda iyo qaabkeeda leh wixii maanta aan ka sheekeynayna. Barnaamijka aan ka sheekeynayna mid leh waa mid u baahan in la helo kacaan dhab ah, kacaan dhab ah oo bulshadani u abaabulo wadiiqadii saxda ahayd ee la mari lahaa. Waa mid dowladeed iyo mid shacabba inay arrintani u istaagaan. Waa mid loo baahan yahay in la hiida raaco duriyadihii baanu nahay, dadkii ka soo jeeday, dadka ahliyeeyada ah ayaynu nahay. Waynu awoodnaa inaynu farfiiqno. Maanta waxaa nalagu kari laayahay gujo, xataa gujaan kari laanahay waxaraha ama waranka ama maqasha. Tusaale haddaan soo qaata maqasha oo kale, yacni waxarta rida marka ay deejaqayso way gujisaa, gujo ayay ku godlisaa si ay caano uga hesho. Haddaan sii fududeeyo, war maanta gujaana laga kari laayay gujo. Inaan wax gujinno ayaana laga kari laayay, inaan wax farfiiqno ayaana laga kari laayay, war waxaan waan diidnay ayaana laga kari laayay. Marka ugu dambeynta waxa weeyaan barnaamijka wuxuu ku qotamaa dambe inaynu wax gujinno, wax ifinno. Waxaan aad uga xumahay, oo mar kale aan aad uga xumahay xariga loo geystay gabadha Soomaaliyeed ee walaasheena Nimco Abwaan Qorane ee lagu xiray magaalada Hargeysa. Waa mid aan aad uga tiraynsanahay, waa mid aan aad uga xunnahay. Gobollada waqooyi ama Soomaaliland dadka ku nool waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dad yacni xagga dhaqanka ku adag, laakiin ceeb ayaa meesha kasoo ifbaxday. Ceebta meesha kasoo ifbaxday waxa weeye cawro, habluhu waa cawro. Gabadh cawra ah in la yidhaahdo 3 sano ayaa lagu xukumay oo iyadan waxba aanan geysan, oo degalkay ku dhalatay iyo magaaladay ku dhalatay dhex joogta, oo aabaheed iyo hooyadeed nabad ku dhex joogta, oo asaageed iyo dadkii ay mataqaanaa gayaankeeda ahaa ay dhex joogta, in la yidhaahdo waa la qabtay oo 3 sano lagu xukumay waa arrin gaf iyo ceeb ku ah dhaqanka qiimaha badan leh ee dadka reer waqooyiga ay leeyihiin. Arrintaasi cambaareyn iyo baaq isku jirta ayaanu u diraynaa hoggaanka dhaqanka. Nimanka dowladda sheeganaya hadday ku dhaceen inay cawrada gabadhaasi ay sidaa ula dhaqmaan dhaqanka, waxaanu leenahay waa inaa arrintaa ku gabraarataan. Dadka reer waqooyiga oo dhan mas-uuliyad baa ka saaran. Waxaan bogaadinayaa dadka ka hadlay Borama iyo Hargeysa iyo Burca ka hadlay ee arrintaasi ka diidiyay, waan bogaadinayaa. Waxaa kale oo aan tirtirsiin gelinayaa oo aan doonayaa inay bannaanka usoo bambaxaan, oo aanu doonaynaa inay u hadlaan dhallinyarada gabadhaa gayaankeeda ah ee walaaladood ah ee magaalooyinka gobollada waqooyi ku nool inay codkooda sare u qaadaan. Waa arrin gaf iyo ceeb ku ah guud ahaan dhaqanka Soomaalida in gabadh sidaa loola dhaqmo dhulkeeda joogta. Qofku hadduu dembiile yahay, marin ama qaab dembigiisa loo qaadaa jira. Waxyaaba waxaa jira aan wax laga dayin. War raggu xariga iyo dilku way u samaysan yihiin, laakiin haweenku waxa weeyaan waxba in laga dayo ma aha. Aragti kastay xambaarsan yihiin waa in cawradooda la astro. Ma ahan in xarig iyo jirdil iyo handadaad loo qoolo ma aha. Waxaan ognahay dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaan ogsoonnahay oo arrintaasi ku faraxsan inantaa walaashooda in la xiro oo sidaasi xabsi loogu taxaabo, dad ku faraxsan baanu ognahay. Dadkaasi waxaanu leenahay war adduunyadu qofku waxa ugu muhiimsan uu ku noolaado ama ku naaloodo waa xorriyadda. Dadkii shalay lahaa xorriyad baan u dagaalamaynay, oo dowladdii Soomaaliyeed ee kacaankeeda waxaan ula dagaalamaynay inaan xor noqono. Maanta xor ma tihiin? Jawaabtu anigu waxaan aaminsanahay inaysan xor ahayn. Sababtu waxaan aaminsanahay inaynan xor ahayn sababtoo ah xorriyaddu qofku waa inuu hadli karo, qofku waa inuu wax udarisi karo, qofku waa inuu saadaal bixin karo, qofku waa inuu wax diidi karo, qofku waa inuu dal doorsan karo. Qofka Borama ama Hargeysa ama Lascaano ama Berbera ama dee ku nool Buuhodlo ku nool, hadduu dal doorsado yaro war bari baan aadayaa iyo nugaal baan tegayaa, hadduu yidhaahdo war xamar baan qaban, hadduu yidhaahdo NFD baan tegayaa, hadduu yidhaahdo dir dhabaan tegayaa, war dhul Soomaaliyeed xaq buu u leeyahay inuu tago.
لكن دتك اللي هي ما دورسان كرتان وما حد كرتان وما أدرس كرتان لأن يرى وحلو بها هي إن سلدة لجوسيتو سلدة لجوسيتو إن كبحان دلكيني يدتكيني إنو إيب إنو سيلد ديالان إنو لو غرغر تميا إنو والا سيدي والا سيدي تاسا وباهن إنا كدو دان دان يرادو إنا أوسع عبطون تان إنا ولاشين والا حري أو أد سيوسل ميديا كتير عدان ويخل دان تهي سوما الوين بدونيسا واسيدا إنا تلو حاكم مهم سن وردول كينا يدد كينا لا سيدي إيه لبابي إنا يو إيه لمردوغ يو إيه لقادن يو معنان تيني ee sidii diin la qoranayo ee dakadihiin la qaadanayo inaad ka hadashaan taas ah haboon anigu cid iiga horstaaga karto inaan ka hadlo qadiyada aan leeyahay waxaan aaminsanahay ma jirto cid aan ka habramayeen ma jirto cid aan uga hibeysanayeen ma jirto qof kasta oo Soomaaliyeed ee dhiban waa in laga hadlo qof kasta oo Soomaaliyeed oo ku nool gobolada Waqooyi waxaan aaminsanahay inaynu nahay dad isku dir ah oo isku dad ah oo isku dhaqan ah oo walaal ah qofka marka aniga walaalkay ah ee taas aan u aaminsanahay ee aan aaminsanahay inuusan aynu kala maarmin ee aan aaminsanahay inaan la muhuraan nahay isma aan isuureynin ma aha inuu isaga inuu aaminsanaado ama laga soo dhaadhiciyo abroona inuu yahay cadowgiisa taasi waa mid aan meesha oolin cadowgaaga waxaa ah qofka adiga cadow ku ah ruuxa adiga cadowga ku ah ee aad ogtahay inuu xoolahaaga cunayo ee aad ogtahay inuu aabaha dibindaabiye iyo rafaad iyo diihal uu baday qofka aad ogtahay inuu xoolahaagi dhacay qofka aad ogtahay inuu qalin kugu dhacay ruuxa aad ogtahay inuu badahaagi kiristay ninkaas cadowgaaga cadowgaaga unbaa cadow ku ah laakiin qof walaalkaa oo Soomaaliyeed wanaag kula jecel oo ku soo dhaweynayo oo maanta haddaad dan yeelato kan maanta diidan arrimaha Soomaalinimada iyo walaalnimada ayaa berri dan yeelanaya waxaan ku dhaaranayaa inaad meel kale tagin aadan meel kale aadan mudanin keliya waxa aad magan u tahay oo aan marti u tahay waa ruuxa Soomaaliga ee aad maanta carruurtaada ku barbaarinayso inay nacaan oo jirdiilaan waxaan aad iyo aan baareynayaa raaliyaal markale waxaan aad u aan baareynayaa dadka caadeystay inay kala dilaan bulshada Soomaaliyeed anigu nin reer awdalaanahay nin reer Waqooyi galbeed aanahay nin reer Togdheer aanahay nin reer Sool aanahay nin reer Sanaag aanahay Nugaal iyo gobolada dhexe Hawd meel walba Galguduud iyo Mudug iyo Hiiraan Shabeellooyinka Jubbooyinka Baay Bakool Gedo Banaadir intaas gowanahay nin aan ka hibeysanayna ma jirto haddaad aaminsan tahay inaad dadka ku tuman doontaan inaad dhalinyarada saad doonta ka yeelaysaan inaad saladaar ku sidan doontaan ma soconayso ma soconayso kare suxun baa lida iyadana wax kula kare suxun iyadana wax kula bi halkan iyo rafaadkan aad dhalinyarada badaysaan carruurtiina ka go'an tahay waxaan ognahay dadka Soomaalinimada kala dila ee ku mishaar qaata in on dhalinyarada Soomaaliyeed la kala dila ee kuwa yiraahdo qofkii Soomaali laga ma carabka laga gooyo inamadoodi meeye inamadoodi iyo aaway kuway dhaleen dadka canshuurtii ummadda Soomaaliyeed wax lagu soo baray ee professor ku noqday ee daktar ku noqday ee colonel ku noqday ee maanta leh Soomaaliya ma maqli karno ee leh calankaasi buluugga ah ee buluugle ee tiiran tiiran reebka ah kuwa lama arki karno canshuurtii ummadda Soomaaliyeed hooyada tumaandada iibisa hooyada xaabada keenta aabaha askariga ah masaakiinka duudku murxay ee ka xamaalanaya dakadaha lacagtii laga soo qaaday ayaa wax lagu soo baray Colonel Muuse Bihi Colonel Nikel yiraahdo maxal yiraahda Nikel yiraahdo Maxamed Kaahin Nikel yiraahdo Faisal Cali Waraabe raggaasi ee bulshada kala geeya magacda ay wataan iyo doktornimada iyo injineernimada xagee kala yimaadeen ma Finland iyo Sweden iyo Ingiriiska siiyay dowladda Soomaaliyeed ee qiimaha lahayd ee Soomaali ay weel wax ku wada cunaysay ayaa heerkaas soo gaasisay
oo korneelna ka dhigtay, kabtanna ka dhigtay, doktorna ka dhigtay. Canshuurta aabbahii laga qaaday iyo adiga aabbaha laga qaaday iyo hooyada ayaa wax lagu baray. Inuu maanta markay yidhaahdo qofkii Soomaaliya ka hadla ama Soomaali laga maqla carabka ha laga gooyo, doqonnimadaasi iyo habacsanaantaasi waa mid dhallinyarada laga arkay oo ku nool gobollada waqooyi. Waa inay weydiiyaan yaa heerkan ku soo gaarsiiyey. 12 sano Soomaaliland joogaa, ka hor xaguu ku noolaa, ka hor yuu ahaa, muxuu ka shaqaynayay, muxuu qaban jiray, sidee u noolaa? Waa in aad weydiisaan dhallinyarada saxafiyiinta ee ku nool waqooyiga, waa inay weydiiyaan nimankan dadkiina idin ku diraya walaaladiin. Aragtidaasi sidaa u sunsumaysa ee dadka kala dilaysa, ee dadka walaalaha kale eryaysa, ee gabadh iyo gayaanka isu diidan, ee dadka gacalka iyo xigaalada isu diidan, ee aniga ilma abtiyaashii Gibile iyo Hargeysa ku nool ii diidan maanta inaan la hadlo, ii diidan inaan u tago, u diidan inaan baryadiyo, ii diidan inaan u diiqo. Aragtidaasi kuwa aan dhalnay maxay mudan doonaan? Maanta markaan ogolaano ha cubnimaasi inaan nala rarto gabayga dardaaran ee Seyid Maxamed Bilcase waad maqlayseen. Waxaan ku soo gunaanadayaa bulshada Soomaaliyeed sida la idin ku tabantaabinayo waalidiinta, waalidiinta awlaadda ay dhaleen ku barbaarinayo, waalidiinta awlaadda ay dhaleen ku barbaarinaya nacaybka Soomaalinimada. Waxaad ogaataan maalin inaad dibnaha qaniini doontaan, maalin haddaad farta la qaniini jiray, dhexda laga qaniini jiray, dibna ruug inaad caadiyeysan doontaan ayaa ballantu tahay. Sababtoo ah ilmaha markuu yar yahay waxaa lagu barbaariyaa galgacayl iyo walaalnimo iyo maskaxda in laga kobciyo, laakiin ilma lagu barbaaranayo cunfi iyo qabyaalad iyo nacaybsho iyo Soomaali diid lagu barbaarinayo, muxuu kula soo guriyo noqon? Hadduu qurba joog yahay, qurbaha yaallo, iyo hadduu dugdaha joogaba muxuu kula soo guriyo noqon? Maxaa laga faa'iiday 20-kan sano dadka sidaa loo barbaariyay, nacaybshaha lagu barbaariyay, maxaa laga faa'iiday? Maxay qabteen? Faa'iidada laga helay ee ugu hooseysa soo ma aha inay yidhaahdaan xabashi ayaan walaalanahay, kii sidaa dadkiisa u galay u baabi'iyey daacuunka iyo haraadka u dirin yidhaahdaa walaalaannahay. Barnaamijkeenii kacaankii 9-aad iyo xubinta kale ku sidkaneed ee baaqa iyo cambaarintaba isugu jirtay, inta ayaa ku soo afmeeraynaa barnaamijyadeennan dambe ee cadowga 1-aad ayaad ka dhexdheexan doontaan urugooyin iyo urkutaallo iyo murugo badan oo bulshada Soomaalida lasoo la dhaxalsiiyey. Ilaa maalinka maanta ana aan gaawaha u sidano iyo doobiga aan u xuganayno, inaanu weli aynu ku subanno doobiga ama gaawaha murugadaasi iyo urkutaalladaasi, inaanu isu hambayno oo mid walba uu duriyadiisa uu ooga tago dhiil murugo iyo urkutaallo dhex ceegaagto uu uga tago. Intaa ayaan barnaamijkeenu kusoo afmeerayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Soomaalinimo, waxaan idin leeyahay walaalnimo, waxaan idin kaga tegayaa gobonnimo iyo inuu qofka xor ka noqdo maskaxda, qofka inuu maskaxda xor ka noqdo oo aad hadasho oo sida fiinta u qayliso ayaan idin kaga tegayaa. Xorriyaddu ma ahanu in gacmaha lagu hayo ama aad garbo duuban tahay. Xorriyaddu waa inaad maskaxda xor ka tahay, waa inaad walaalkaa garan karto, waa inaad nacabkaaga garan karto, waa inaad cadowgaaga garan karto. Laakiin xorriyad indhaha lagaaga maran yahay, maskaxda lagaaga maran yahay, lagu hagayo sidii doono lagu leexinayo, meeshii doono madax lagu gelinayo, maalintii doono lagu isticmaalayo, taasi xorriyad maaha. Taasi inaan ka korno ayay ballantu tahay. Waxaan idinkaga tegayaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.